Salatu wassalamu ala rasuulillaahi wa ba'd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ba waxaan leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aad la socotiinba waxaan ku sugannahay hotel Al-Maida caawa runtii waxa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun aan la aqbali karin qof Soomaali awsan marna ku fikiri karin habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed la soo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqeynayay in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaana qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii aad iyo aad anagu xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qaran nahay. Maanta waxaa la filayaa waxa waa nidaamka dimuqraadiyadu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado. Maxaa yeelay waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktatooriyadda. Dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u socono qarannimadii, inaan u socono horumar, inaan u socono dowladnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, waa arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xurriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago banaanbaxu. Waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo banaanbaxaa. Arrintan arrin muhiima waaye, ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeya waxay ahaayeen Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay, waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas ka wax ka weyn. Qof kastoo isku dayo xukunka inuu isku dhejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiya xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay waqtigiisii. Waxa aan dalbanayna waxa waaye doorasho xor ah oo xalaala, wax kaloo aan dalbanayna lama arko. Waxaan u banaanbaxayna waa intaasna in lasoo dhaweeyo mudan tahay, in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xurriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waa istaafyo khaas oo annagana waardiinahay. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xoogan inuu socdo, aad iyo aad anagu xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaak, waxaad geysatay dhaawac weyn, aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Halkaas ku jooji, wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaalla magaaladan, Soomaaliyana waa yaalla, wiilalna waa joogaan. Laakiin ma rabnaa inaan isticmaalno, waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo, waxaan rabnaa xukunkaas 4 sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Alla soo baxaan idin leenahay, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.